odayaal wax garad iyo madax dhaqameedka degmada baran ee gobolka Sanaago maanta shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi ayaa xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay wax ka qabato doon la oran jiray Makkah oo 3dii bishii 3aad ee sanadkan ku gubatay degmada magaalada Berbera waxana ay sheegeen odayaashani in xukuumadda Soomaaliland ka ballan qaaday inay magdhowgeedii siinayso muwaadinkii lahaa waa sida ay hadalka u dhigeen iyagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa hadalladoodii ka mid ahaa dhacdada ka dhacday Berbera doon la oran jiray magaalada Makkah oo uu lahaa Cali Ducaale lahaa ay ku gubatay halka daawanaysay arkayseena doontaas oo laba casho baxaysay dowladdan aan waxba ka qaban dadkii deegaanka u dhashay xildhibaanada wasiiradana hadii ay ka hadleen oo laga ballan qaadeen wax laga qaban doono waxaan laga qaban waxaan u sheegaynaa xukuumadda Soomaaliland annagu shacabki baan u nahay hantida lahaa ninka muwaadanka oo ganacsada ee uu ka dhashay doonta haddaan ahayn dadkii lahaa waxay naga maatay ma naqaan waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa doontii horena loo ribootkeeda madaxtooyada u yaalay maxamed shaash cabdixayo ballan qaadeen inay bixinayaan waxna ka qabanayaan inay doonta la siiyo muwaadinka doonta ninka la yiraahdo Cali Ducaale Maxamed Nuur Cali Ducaale doonta waxa loo jiray Makkah waxay gubatay bishii 3aad 3deedii bay gubatay waxay ku gubatay dekedda Berbera gaar ahaan qoriga Berbera ayay ku gubatay doonida ninkii ka shaqeynayay anigu ahaa doonidaasi meesha wuxuu soo gashay farsamayn laga shaqeeyo oo muddo laba bilood aan ku shaqeynay oo marka aanu u diyaar garownay in meesha laga saaro waxaba noo xigtay doonidaasi waa gubay haddaanu nahay wax garadka gobolka Sanaag beesha Warsingeli waxaan leenahay doontaas ninka muwaadanka uu lahaa Cali Ducaale waa in sida ugu dhaqsaha badan ay gacantiisa ugu soo noqoto oo loo magdhabo wax gurmada oo loo sameeyey ma ay jirin waxaan leenahay doontaas waa in ay gacantayada ku soo noqoto looma baahna waqtigan xaadirka ah in ay dhacdo in dad shacab oo hantidiisa ama la tuubo ama la dhaco doontaaga Makkah xilligay gubatay iyo siday u gubatay iyo meeshay ku gubatay isweydiin weyn waxaanu nahay dadku ka dhashay dhuunta wax maraan inagaa joogna garad baanu nahay garisnimadaanu naqaan tiraamkaanu naqaan waxa dadka ka dhaxayaanu ogna ummad fara badan baanu hortaaganay bad iyo berriba degdegaysa sabirkiina ka soo dhammaaday oo 20 sano bay cashuur ka qaadanayay waxay ku gubatay dekedda waxaa joogay ninkii ka qaadi jiray dekedda cashuurta ka qaadan jiray waxaa joogay maarayihii waxaa joogay kastankii waxay ku gubatay dekedda horteeda waxay bixisay xilli laga gaaro ilaa 8 saacadood damdamiska iyo taagagu waa u muuqanayeen ciidanka baddu waa u muuqanayeen ciidanka berigu waa u muuqanayeen shaqaalaha dekeddu waa u muuqanayeen wax alla wax laga qabtay ma jirto doontaa sida laga wada dheregsan yahay rabshadii oo Berbera ka dhacday oo ninkii taliyaha halkaa ciidanka ka ahaa lagu dilay ku saabsaneyd baa loo gubay maamul gaalkaa ka jira oo Berbera ka jira iyo Hargeysa wuu joogay wuu daawanayay damdamiskiisa iyo taagagiisa iyo ciidankiisaba hortooday ku gubteen way umala dhaqaaqinay waana laga hadlay dad deegaanka u dhashay oo xildhibaano iyo wasiiro ka ah halkaa ayaa u tegey ilaa odayga meesha haysta ilaa ragga ka hoos iyo wasiirada waa loo tegey waa loo sheegay waxyaa magdhow waanu ka bixinayna xafilaya hadda 9 bilood bay maraysa wax jawaabana layama bixin waxaa moodaa sidii loo gubay oo hore inay ilaa hadda sidii ku siiso cabdiraxmaan axmed ilisar wararka telefishinka caalamiga star gobolka Sanaag